waxa dhawaan soo gaaray magaalooyinka Muqdisho iyo Boosaaso xariga internetka jeer 1 ee saligiisu yahay Djibouti mashruuca xarigan ayaa la daahfuray bishii Janaayo ee sanadkan waxaana wada fulinaya shirkadaha Djibouti Telecom Samtel Telecom Kenya iyo shirkadda isgaarsiinta badda hoosteeda marta ee Subcom xarigan oo dhirirkiisu gaaray 5000 oo kilometir ayaa waxa ku baxay lacag gaaraysa 86 milyan oo dollar waxa uuna qad internet oo cusub siin doonaa magaalooyinka Djibouti, Boosaaso, Muqdisho iyo Mombasa digidda xarigan ayaa ka soo bilaabatay xeebta Laseet ee Djibouti waxa uuna xarigu bishii May ee 2020 ka gaaray magaalooyinka Boosaaso, Muqdisho iyo Mombasa qorsheynta mashruucan ayaa soo bilaabatay sanadkii 2014 waxaana la rajaynayaa in xarigu si toos ah u shaqo bilaabo bisha Juun wajiga labaad ee mashruucan ayaa la filayaa inuu u sii gudbo bariga iyo bartamaha Afrika ugana mid noqdo tartanka suuqa internetka ee qaaradda Afrika magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hadda waxay haysataa kaliya hal xarig oo fiber optic ah halka Djibouti ay marayaan 8 xarig marka lagu daro xariga Dariwan oo noqonaya 9 xarig oo internet ah xariggan ayaa la filayaa inuu wax ka bedelo tayada iyo xawaaraha internetka geeska iyo bariga Afrika sidoo kalena wax ka bedelo qiimaha internetka waxa uu door weyn ka qaadan doonaa kobaca dhaqaalaha Soomaaliya haddaba sidee Soomaaliya ay kaga faa'iideysan kartaa Assalamu alaykum asxaabe meel walba aad ku joogtaan soo dhawaad waanigu ah walaalkeena Cabdinaasir Axmed halkaad laga socotaan waa janaalka Muqbro official maanta waxaan wada war fadhad leh warkaso ah ina helnay internet midka aan heysinay oo hore aan idinku sheegay in la soo wado oo bad la soo marsiinayo muddo lagu jooga adii YouTube ku yala muddadi 8 bilood miya amelas adi 6 bilood miya 7 bilood kor haddu imaaday masha Allah alhamdulillah marka waxaan rajaynayaa ama insha Allah naqdoonta in internet ka hore noo fiicnaan doono ko internet ka misu gaaraya MSK sida had u jeedaan macquul maaha waa 420 wax la jira caad uu ciyaareysa haddii hoos u dhacno wuxuu gaarayaa 420 boqoltooni 6 boqoltooni law shirkadda Samtel ayaa waxay geentay si qasna ay u leedahay internetka fiber optical dare 2 oo hore aan ku sheegay oo Djibouti laga keenayo Boosaas wuxuu imaaday mar hore maanta aan sheegay uu mar hore imaaday ee bartamaha Soomaaliya Koonfurtana wuxuu imaaday mar hore laakiin wali lama xirin internetka caadiga isticmaaleenay cilada ku imaaday waa ogeyd bil ka hor oo adii muddo maqnaay laakiin la soo deeyay had kaas la cilad bixin oo kaas ma u baahan sababtoo ah 480 kiis ma dhaafa iyo 200 laakiin mid kan waa mid rajna gelinayo oo aan iska dhici karno si qaas ah arabta sababtoo arabtu waxay ku ciyaaraan 100 emailas ku ciyaaraan ama cagaar qar cagaar ku ciyaaraan laakiin anaga qad cagaar hadda helnay ma sha Allah waa adintu sayaa TDM galaya codkan oo iska xiraya hadda ku cusubtay ganaal subscribe saar muuqaalkan xaqiisi like si codka xir hadse ujeedan waa 424 sida dabiiciga caadiga ah 420 qad cagaar hambalyo dhalinyarada ku nool bartamaha Soomaali iyo Koonfurta Soomaali iyo si qaas ah Muqdisho sida ujeedan 420 waa sida caadiga ah 420 si caadiga ah 420 si caadiga ah waa 420 qad cagaaran 420 qad cagaar hadda heshid bis waay you are the power
كو بقول توني لح مرك أصحابي هذا وفرح سنة هاي عاد عادي عاد مرك أصحابته أو فمالنا جوتو أدين صبر يجين فحنو فنجرتن قد لكن هاد عناني سمسم انت سان كي غضبنو شركة سمتل انترنت كي وكانتي لكن ويلي مؤسس شعب حن علادها إلادها وحكمت حلق لو بدنيا هاي انترنت كو علاسو امانا لك هادم اوغي انترنت كو عسوبي هاي سبيد وايد هين مد كلنا ميلها قاركود سيم كاركود انتين كو مكفيعنا تاس موغي ني هاد شقال قلنا يان ني هاد قرشا قلي اني شقال بدن سميسن دونان كالك عد دونان مغال كموغي ان شاء الله اني نو اتاقيا وحاد هاي دونان يسو حرا انتين وانترنت كنا سيدا جدا بقولات بقول توني لح سيدا غارك اصابت هذا هاد فيري اداي وحي هاد هذا بقول صدني بقول افرتني هاد كسرنا علاس وهاي صابت ما انت مقال كتن سم كارك سيقاتي ان دتك هور ويستين استعمالين مرك ان شاء الله وحرجينا يا بقول كي بعد التضوات لحدن يا بقول كي بقول مدي كريه بقول كي بلح انتظارات ان سيدا هور نور ونادو ودتك ان سكد عدونو كو عربتان اي سيب عربتان يو افغانستان كان انا ميل اسكسارتون صوت اسكو قداناني بس وحا ميل ساركين دادخن يورب جوغا يو تركي دان صوت وانا قد في عيني لكن اسكو حوغي سنة صوت انترنت عقار بها داحن يا مركو حاوة اصحابي اد وفرح سنة وفرح سنة اذين كرمي وحانا جينا انا مقالك مركا ارتي الا فرح دين مركا مقالك حاكي سلاك سي جنالك سبسكراب ايه مرك ان شاء الله اني انا وحاواد يرجلنا اسويس اول واكني جيب سنه صوبت قد بقول سديت بقول لحن دور جرى عيار عيار حوالي دلي حواي لكن بس كان دور مره تجاوبك سدور وكروي هاي قف عيو دعا هذا كسر تي دي ام ماتن عيار هاي قف عيو دعا حوا ما شاء الله كار 98 ام 24 قف كوراك اللي هلاي كو سكوب حتى انا سمينا حتى هروك دعاي ما شاء الله بركو حرجينا يا رجيني جلسي انا تركي ادنو انا ملك الادنا انا يا يوروب تان هاميك جلينا قد كاس لكن بس هاد وضن كيان لو كياني سنة قلود كل وقت كودن وحال صوبة قد كالي قد استحاد او في لك على او كقدسن كي هوري ميت كهاد لكياني اي ميت استحاد ان شاء الله اصحابي صوبتو ايه مقع 252 سو مولوي انا كو سميساني iyo waxa isku soo aad internet kan noo imaaday waxa waana kala kicina waana meel galna PUBG sababta oo ciyaarna waana soo shaacbixina in la aqoonsado PUBG dhexsan aqoonso 252 waa soo aad sidaad turkida oo kala camber waa turkida camber waa arabtu waa la nacban yahay marka asxaabey sidoo aragta internet kan noo imaado qad cagaar ay 116 hadda u jeedid I'm very happy marka hadda ku cusubtaa subscribe muqaal kan mar muqaalad aan soo gali dhir gali like to hawaii muqaalkii si gudbisa soomaalida kala ama dad kala hadii si arkayeen oo janaal aan ogeyn marka waxaan rajaynayaa insha Allah inay taageer doontiin insha Allah aniga waxa waa soo noqon doona insha Allah sababtoo ah internetku ugtihiin wax aan laga duubi karin 180 160 170 wax laga ma duubi karo waa internet isku yaa laakiin internet oo hawa aad iska celi kama marka asxaaba hambali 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 markale marka insha Allah muqaalkan muqaal kale xig doono aan soo gali doona oo ciyaar oo aan ciyaaray oo extra fun ay tahay marka insha Allah hani fikridihiina commentu ku soo qoray insha Allah waan akhri doona waan idin soo jawaabi doona